وفدي بلارون oo ka tirsan guddiga kampeenka xisbiga wadani ee gobolka Sanaag oo hoggaaminaya xildhibaan Baar Saciid Faarax ayaa kormeer wacyigelin ah ku soo gala bixiyay deegaanada xisbiga wadani ka haysto taageerada buuxda ee Sibaayo, Xingalool, Ceelbu iyo Mindhicir oo dhamaantood ka tirsan deegaanada bariga gobolka Sanaag. Waxana markii wafdidan ka tirsan xisbiga wadani ay gaareen deegaanada Sanaag Bari, halkaasii si muujiyo miisaan leegu soo dhaweeyay taageerayaasha xisbiga wadani. Annagoo ah degmada Sibaayo dhalinyaro odayaal waayeel wax garad waxaanu si mugle u soo dhaweynaynaa xisbiga wadani waanu la taageersanahay Baaye iyo miyigeeda iyo eeryada oo soo dhaweynaysa wadani aad iyo aad xafladdan wadani ee maanta la isugu yimi waxaanu kala aad iyo aad iyo aad soo dhaweynaynaa wasta kormeerka oo wadani oo soo dhawaan oo isugu soo baxay oo soo dhaweeyay xisbiga insha Allahuna waxa weeyaan waxa naga codsanaysaan waa naga heli doona waxa iyaguna taageerayaasha xisbiga wadani ee deegaanadaasi halkaasii qudbada kala duwan u jeediyay isla markaasina ugu baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka wadani xildhibaan Baar Saciid Faarax Cabdullaahi Maxamed Sultan Cabdisalaan egas wasiir Cali Qurseef iyo mas'uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga wadani wuxuu idin qabanayaa wax qabad aad u fara badan maaha maaha sidii xisbiga kunmiyo hore maaha mid idinka fog waa mid idin dhow dhammaantiin dhakhtarka waxbarashada inta xisbiga kulmiya wuxuu bilaabay ilaa bariga galbeed wuxuu ka bilaabay kaararka dadka inuu ka iibsado deedna kaarkaaga wuu gubayaa ama wuu jajabinayaa ama wuu qubayaa si aan loogu codayn sheekadaasi bilaabeen waxaana mustaqbalka idinku xiga haddaad rabtaa inaad xildhibaan kula soo baxdaan dee xildhibaankii ku heli maysaa dadkan reer Sibaayo ee bacadka tuban ee na soo dhaweeyey toddoba sannadood iyo bar waxaa haystay xisbi la yiraahdo kulmiya dalka waxa laaliya wuxuu dalka ka qabtay ma jiro waad arkaysaa Sibaayo waxaan garanayaa anigoo 8 jir ah oo ay biyaha qaraar oo kaliya leedahay oo biyo laga cabbin riig ma laha riig ma laha oo biyo macaan lagama qodin iskuul hagaagsan oo dhammaystiran ma laha maxay ahaytay ma laha station ma laha maxkamad ma laha isgaarsiin ma laha maxay ahaytay wax caafimaadkii noocnaba ma laha waxay la tahay qofka maanta kulmiya doorta inuu yahay qof aan maskaxi ku jirin Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV wararka gobolka Sanaag